waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa imeil kastood joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka laascaanood iyo gabadh kale oo lagu kuufsaday lana googooyey oo si fool xun loo dilay meydkeedana lagu soo tuuray laascaanood iyo gaboolfalyada iyo tacaddiga ka dhanka ah haweenka oo ciidanka huwantu ku hayaan gabdhaha reer laascaanood iyo nimankii ciidanka puntland ee hiil harti ku soo galay laascaanood oo guryihii shacabku ka qaxeen ku tumanaya khamri iyo qaad halkaa la jiifa marna gabdhihii kufsanaya iyo dhinaca kale waxaa kalagu soo qaadanaynaa barnaamijka ciidanka hiil harti la baxay ee majeerteen oo markaa labadii taangi ay la soo carareen oo dib ula baqay igu sawir la yimid shuruudda ay ku xidheen garaadada ay kaga dhigeen markaa shuruudda ah in calanka puntland laga taago laascaanood oo toos loogu daro maamulka puntland garaadadii oo dhexdooda isku qabsaday arrinka khilaaf weynina ka taagan yahay iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka somalilan oo guul xagga siyaasadda iyo dagaalkaba ka gaadhay dagaalka hadda ay argagixisadu ka hurinayso laascaanood oo huwantii ay kaga guulaysay Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waa hagaag aan ku bilowna barnaamijka ee dagaalka laascaanood ayaa haatan waji kale isku bedelay iyada oo nimankii huwanta ahaa ee weliba hiil harti la baxay xagga Puntland iyo Majeerteen iyo ka yimid ay hadda dib ugu noqdeen laascaanood oo ay cadaadis xooggan tacaddi ka dhanaa dhinaca bini'aadantinimada iyo weliba tacaddi ka dhanaa dhinaca gaar ahaan haweenka ayay ka wadaan laascaanood iyaga oo aan hore ogeynu gabadh ay kufsadeen deetina googooyeen ku soo tuureen Hotel Xamdi gabadh kale ayaa haddana ay kufsadeen sidii sileeg si xun baanay u galeen way dileen way googooyeen iyadana waxay ku soo tuuleen laascaanood iyo magaalada Kalabayr dhexdeeda halkaas ayaa laga helay meydkeeda iyadoo markaasi huwantu ay kufsiga iyo tacadigaasi ay geysatay sidoo kale ciidamadii hiil harti la baxay ee gabgablayaasha ahaa iyo kuwii labada taangi la soo carareeyay Cumar Maxamuud kulli hadda kooxaha huwanta haybtooduna moogta harti ahaan ayaan ugu hiilinna lahaa moogta ee ku beer la xabisanayay reer laascaanood iyo markaasi dhulbahantay ayaa haatan weji kale ayay la soo baxeen muuqaallo sabuuraana laga soo qaaday oo guryihii ay maatidu ka qaxday halkaas kaga qaylaya khamri isla dhacaya marna dumarkii markaa kufsi kula kacaya dhinaca kale shuruud bay ku xidheen garaadadii waxa ay ku yidhaahdeen haddaad doonaysaan in aanu labadan taangi kula dagaalanno bay yidhaahdeen labadan taangi shuruud way kaga dhigayaan moogta waxay ku dhahaan labaan taangi haddaad doonaysaa inaan kula dagaalanno oonu ku jabino ciidanka Somaliland horta shuruudda koowaad bay yidhahdeen marka koowaad calanka Puntland laascaanood ka taaga maamulka maadaama hadda aynu hayna laascaanood bay yidhahdeen waa in maamulka Puntland lala mideeyaa calankii iyo nidaamkii Puntland ee laga hirgeliya garaadadii qaar baa aqbalay oo garaad jaamac garaad cali ka mid yahay laakiinse waxaa ka soo horjeestay garaad jaamac garaad ismaaciil iyo garaada kale isagana la raaciya waxaanay leeyihiin anagu somalilan maanaan saarnayn haddaan Puntland dalbanayno calankeeda qaadanayno ku doodayaan iyagu maamul madax bannaan ayaan doonaynaa maamulkii madax bannaanaana uu hirgeli waayey iminka haddaba wuxuu ku cadaadinayaa danay iyo kooxdiisan Majeerteenaya in khasab lagaga dhigo calankii Puntland in laascaanood laga taago waxaanay markaa leeyihiin maba dagaal tagayno oo yacni gooj cadaha la weeraray leeyihiin moogtahay kooxaha kale dhulbahantay dagaalamaya oo ciidan kale harti waxay leeyihin kaalay oo nala dagaal galaan Somaliland ka saaray saldhigal gooj cadde kooxii Bajirtag waxay leeyihiin anugu gegida bandiirta cad anagu uma baxayna ciidanka Soomaaliland bay leeyihiin gudaha magaalada dhex fadhiyeena halkaasay sariiriis ka jeebsadeen ku qaylayaan baashaal ku jiraan oo moogtay tumasho iyo dub kala baxday waxay leeyihiin marka shuruud ogolaada waayay calanka Puntland laga taago amase waxay leeyihiin halkaan noogu yimaadaan ciidanka Soomaaliland oo ay naga saaraan iska fafadhi halkan kooxii dhulbaantuna iyaguna way diideen waxay leeyihiin waa in laga gabi ahaan sool oo dhan laga saara ciidanka Soomaaliland hartiba badan waynu ka badannahay waxyaaba noocaas ugu sheekeynayaan marka aduu jiq baa la isku yahay xaaladdu hadda way isku murugsan tahay waxaana ay khilaaf weyn uu ka taagan yahay dhinaca kale xaggii cuntada yacni oo marka garaadadu waa ku diiday cuntadii
gargaarka ayaa dhinaca Soomaaliland ka tagtay oo ku hor istaagay. Waxay yiraahdeen anaga Soomaaliya ayaan ku tirsanahay maamulka mid aanahay xaggaas wixii dhowey maadu baan aqbalayna. Dhinaca siyaasadana walaga guuleystay Soomaaliya wuxuu taagan yahay marka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliland bad hoos tagtaan wax la qaybsada oo moogtahay arrinkaasi sida uu la qaybsada mar hore way ka digideen. Haddana imika waa kuwan weli waxay daba socdaanay leeyihiin sidaasi leeg yacni maamulkayagii waa inaan hoos tagnaa markaasi Muqdisho. Taasina waa kii maalintii wateere uga dhanaaneeyey ee uu gaashaanka ku dhuftay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Master Salaad. Waa kii yidhi moogtahay waxaas waxba kama soconayaan, garaadaduna fidmay wadaan, Soomaaliland baad ka tirsan tihiin, haddii arrimaha Soomaaliyana wax wada hadli karaan de laba wadan oo markoodii horeba midoobay ahaa, dee Soomaaliland iyo Soomaaliya kala ahaa Ingiriiska Italiyaan uu gubaysanayay, wixii aad la qaybsanaysaan dee iyaga la qaybsaday baa lagu yidhi macal caawinaad. Marka caawinaadkii dhinacii Soomaaliland way diideen, dhinacii kale moogtay wixii Soomaaliya way mana xidhaadeen Kismaayo iyo Boosaaso iyo dhulka uu daaruurta dega oo keliya tahdabaha nooga yimaaday taageen. Dadkoogii masaakiinta way qadiyeen, cunaha qabatayn xooggan ayay ku soo rogeen, gadbad qamadii uma gudbayso. Yacni waxaasoo dhan waa qabyaala jacayl, yacni in lagu tacadiyo dadka qaxuntigii ee kacay ee baabaay ee qaxay, yacni in cuntadii loo diido qabatay buu saaray dadkiisii garaajaama garaad caley. Dhinaca kale hablihiisii iyo dumarkii waa kuwan habeen walba lagu kufsanayo ee moogtahay reer Puntland waa xanuujin bay wadaan, iyo moogtahay ciidanka majeerteenku waa gaboofol iyo ogaan bay gabdhaha moogtahay dee dhulbaanto kufsanayaan u cadaadinayaan, oo yacni ay leeyihiin marka waaba dad beeris midka qaarna ay leeyihiin waxay doonayaan dee dad badan oo majeerteen ugu dhashaba lasacaabad bay saa darteed buu kufsanayaan moogtahay gabdhaha, waa beeris ba la leeyahay dhinac marka laga eego tacadiyada ka dhanka aad u bilaadanta nimada ayaa hadda socda. Wax dagaal oo xooggan oo hadda ay soo qaadeen ma jirto, iyagiiba hadda isku mashquulsan. Nimankii ay hiil harti ka doonayeen ilaahay waa walaalahayana, dee shuruudda adag bay ku xidheen, waxay leeyihiin aanu dagaal galno labada taangi ku dagaal galle horta calanka Puntland laga taagay laasaanood. Wuu aqbalay garaajaanka garaacay, laakiin waxaa diidan garaajaanka Ismaaciil oo leh annagu Puntland iyo Soomaaliland kala dooran mayno, ma aqbalaynu taagan yahay. Xaaladu jiq bay tahay, waxaana laga yaabaaba la leeyahay oo hadda qarka u saaran yahayba in ay tallaabooyin adag ka qaadaan dhinaca garaajaanka Ismaaciil oo ka takhallusaanba. Waayo meeshan imika dee amar iyo kala dambeyni ma jirto. Habeen dhowaan ninkii qaadwadaha qaadka ku dilay moogtahay mas-uulkii sare ee ka tirsanaa moogtahay shirkadda qaadka soo dejisay ina jawitaawi oo ku habeen qaad dartii bay u dileen garaajaanka Ismaaciil hadaba in la dilo ayuu qarka u saaran yahay, maadaama uu yahay shaqsiga keliyata ee hadda hortaagan in calanka Puntland looga taago markaasi laasaanood. Waxaana uu hadda markaasi la leeyahay shirqoolo xooggan bay u wadaan kooxaha moogtahay Huguenot oo ay doonayaan in garaadkaasi kaga takhallusaan si ay gacanta gebi ahaanba ugu dhigaan magaalada Laascaanood. Hadda hadaba Laascaanood waxay noqotay meel bahala galeena kooxii argagixisada ahaa ee kooxii xagjirka ahaa ee Daacishti iyo shabaabkii kooxo kaloo jiriya balaaya iskugu soo wada ururtay meesha. Dhinaca kale hadaba garaadadii tala ayaa imika farahooda ka baxday. Markii hore intii hore dhowr xislahayeen Soomaaliland waxa ka guuleysanaysan xagga siyaasadda caalamka. Beeshii caalamkay dee muuqaalada beenta u duubayeen oo waa kuwii CBBD farmaajo kooxuhu shaqaynaya bakayliya u yadhay yiraahdeen oo duuba gidaaradii ayay gacantooda ku duminayeen, laakiinse may ogeyn in dusha laga duubayo oo laga horeeyaba oo beeshan caalamkay muuqaalada fake u sameynayaan inay kamarada haystaan oo diyaarado drone soo duubayaan. Wallahi ka tabay ogeyn ninkii garaad Mukhtaar ee propagandaha ka shaqayn jiray islahaade garaadka daacadde nin cilmi lahay ku dooday moogta oo wasiirkooga arrimaha dibadda u qaabilsanaa ay ka dhigteen ahaan moogta daaha ku qabta xabadda gacanta ku qabsadeed aktarka weynaha wuxuu moogtay propaganda iyo buunbuunin uu sameeyaba waxa laali xuur ee galbeedka u gulbiyay beesha caalamka. Dee dushaaba laga duubayay iyagana oo lala socday kolba gidaarkii duminayaan iyo gidaarada la dhacayaan madaraqa ee la dhacayaan dubayaasha ee jiingadaha fujinayaan waxoona dusha laga duubayay. Dee ribootku gudbiyeyba waxaa la yidhi waraan bala caruur buu haystaa dee dadkan moogtay inay ka horeeyaan ma u faansana. Soomaalilana drone iskeeda isticmaalaysay duubaysay xogtaas oo dhan xogtii oo dhan caalamka loo gudbiyey. Haddana moogtay halkaasay ku fashilmeen waxa la ogaaday in ay argagixisa ka buuxdo moogtay Laascaanood. Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliland way ku guuleysatay, dagaalkana way ku guuleysatay, wax guuldaro ahi ma jirto. Nimanka dadka shakiga ku abuuraya leh Soomaaliland
شغالي باباي بحيبة باباي يعني هذا قولنا أديك سنة واحد جت ونجي وشقينا يا عناصر بروبغاندا وفافينا يا وجد السومالي لان وقت لقنا حبوري ما كان لقنا في تجينا هذا نما كاسن إيش الله وعيه وحنا عليه باباي بجتو تقالبا ما بقول عنبا ما إذا لب بي إم بل مريدي بل بتهنجي ودقاقيه جنتال ريدي مجتو أفر بكم يا أفر وقت يعني كواريدا سكواه وكل يات أيام هول قالي وحلا بضع بلاد دقال خش السعودية ويسوي عانه والجوري ده ديبو بيا عان كورمو دقالة دلكو باباي أنا أرين كاسي أت حلاي نوع كهالي سي بي بي ده ويسلي الحمر يعني يبو ده شان سنيجة هلاين بويان مركايش حكومة دنا كواي سدي وحي معلومة ولس إنتجرتي ويني ترتا إسكو حدنان يعني وقد يهد ده موادين مضى إن إني قعنا توي يعني إن ما قرتي بربوغاندا عاد ولوجو أديك يو يقل بتشمين ترشع كل يقل بتشمين يو وحسوا بربوغاندا وعاد ومكتي شو أبابلي ويان مركا إن ونوجيو إن جنبي آهي أي هالك أودوان سداسي أو بين شجار يلا دخالي دلك بابايو زيرو بنمرن ما وسارة دي كان عصيها ما وسارة دي مالية ده لماك حالي هل يأد يأد أيار نوتي أرين كاسي وحويا أرين عدو لغو أذيكي ويان برانو فوقي حكرا السيكستاها هاته ته إشي نوا معلن ورباهنتي وحويا ترس بارند إلا أسكرتي ما صدو بس واحي قبانا يان وحس غريني أبو مجرد قول مين قول درس الورد غالب باباين ودع وحاسو أبويني يبرب عندو ويا تكدين وطا شقيني سيول يدو شقيني سيدة ديباني وشقيني حكي كحران وابسي برواقو ديبو موت ديبوليسي عصريين باوي مرأي ساي قرمي نقا حران تي بربري وحا كلاسو هيديلي وجهالا قلاسي جيد قرمي استاغي يا ما أفرتوا قاعدين كل واحد يجي يسنتري مياني سومالي مني محمد أدم بيتشوكتي توبية أو مكتئد إير أدم بتشوكي أو دير أدم بتشوكي با أفرتوا قاعدين كسيدي نكى وقاسكي وقاعدين هم كي SST في يوم رميلا ود واد بابي دانتنا قاعد شادو دمان دانتان أيه بو سير كين حالة تلاو هالله مركا أرين كه لقوا أن توبة نور الله يعني حتى مركا ورئيس علي يلا نيسو بوقتهاي لين ع بقولتو أيد حوريس أنا يسوي سيرة توحية بتب سكرادا تيري او الى شاندي اي تاي ميسا حفظة مركب لسي سوهر فوليسي ارنغا سماها ويلغو واتبو يوحي دي حق ريسي الباب دا لحدو هدو بالو رما ورباهنت واما حايد عن تراباشك يدو لكفتام يلا سي صدو بيا صحافظة ونو اي تكيس كاسي ديب هلا قول نقضو اياد سوچي دي اللي هاي قلد والا قلد ماهي دي بلا ادن قوى قلد ماهي لكن ملاو عدو كاسو قليان اسكيل على سيدو ايانو ايش كوهي نو ايان برامش دا سكو دي نبت قليان